وهجاك داود يا الوحى خد كست وسوق ترى فرحان قط أو كم إذا مسؤولين تا دمدمس كم مجال ده هرت الشيخة إن معلمه دم بي وحى مجال ده سكة تجناد بسيط استبتشوك أهوجا كعيا إن بالمركو رسوله فرحان بالواحد نجور أنت حالة داس يوصاك السيدة يكوب بالله بنتي إن سدوا كل دتك وحشيك يعني نجوبتين إن كبدن تدبجوري بالوار بحين كوبان نجسي حال كي السيدة مجال ده هذا تاي ان قيسسكي يا بلدتكي اي غرياسك كوبتين يغنا بل حالدود وا سيداعوا waxay si xageysay u hoydeen kale waad kala mustafa dir bareed in bay kiisi gurtay waayo dewa marti aawa cid wax ka gubtay wa marti aawa cid ku dufartay cid igta ku dufara iyo cid jaarka ku dufarama gurigiisi gurtay waad garna saxulay halku fadhiyo en bal waxaad iga warantaa idinku ka damdamisahan maxaa weheegan intee leeg baad ku jirtaan oo waxaad ii sheegtay inaad salaadii subax ka soo gashay aad weli ku taagan tahay waa sidaa ku soo sheegay salaadii subax sidaan u baqaanay in mi ka iska soo taagnay waxa jira guri dadkii macnaa ma sa ma jiro wax ku sheegnay guri toori toobka goor gurtay dadkii ka guuray oo mi ugu maxay jiraa laakiin Soomaalida ay jirtay nin baqa qaba oo mid caanadabaya ni jaru soo gaarina taan buu la mid yahay afsi awadeed dadka inta balani dibadda hurta albaabada u furan oo yiri wax aa albaabka hoosta ka xidhay markaa waxaa laga cabsi qabaa inuu dabkaco inuu dabkaco laga cabsi qabaayo waa xarayaan dabkuna waa dab sidii mootul qafluu dadka ugu dhufanay kusoo booda oo aan qiiq lahayn waxba lahayn oo bul walaal u leh xaaladda magaalada hadda waa sidee dadku ma degan yahay mise waxaa lagu jiraa jawi cakiran jawi cakiran baa lagu jiraa nin waliba goor buu kusoo gaaruu busugaya annagu 24 24 hours waan taaganahay hadda halkeed kala soo hadlaysaa gurigaagi mise xeradii waxaan kala soo hadlayaa xeradii doosay dibiska agtiisi waa la dhan yahay maayarkii kulli dowladdii hoose oo idin cidaya kama jirto marka idinku waxaad eegan ugu jirtaan gurmadka shacabka gurmadka shacab ma hadlin jirnaa dayla ila kaashanana waan gartay aad baad u mahadsantahay walaal wahagaag daawad yalkaasina waxaa farxaan go'd oo kamid damdamiska magaalada harta sheekh oo khadka telefoonka kala hadlay television ga CBA waxaanay mustafa deeq wararka laanta afka soomaaliga CBA magaalada jigjiga